maxay tahay saska ay ka qabaan iyo cabsida ay ka qabaan iyo hurdi iyo hoyaadooba u diidiyabe waabo weyba weyba dhangagayaanbe waxay dhaheen hadda teendhooyina koordhiga aan qaxooti camalteenna meesha ku dhiganaynaa hay dhaheen dhagaxyina waa qaadanaynaa waa ninkan waa ciirsanaynaa marka sheekada ha bilaabato daraadna waxaa arkayay reer budland oo dhahaya ninkan halisuu nagu yahay kow xamarna waxay dhaheen halisuu nagu yahay haye waqooyi waxay dhaheen halisuu nagu yahay hay waayahay dastuurka ma lagu daraa farmaajo inta oo laga saara soomaalinimada laga ceyriyo dalka ruush maa laga dhigaa mise jarmal maa laga dhigaa intee la geynaa maama dadka maxishoonayaan miya yacni waa wax soomaalinimada ku cusub oo lala yaabo xasan shiiqo 25 xil dhibaan dilay loo jeedo oo shal wixii afkiisa ka baxaya la ogaay oo ani aana dhihin waaye day dadka difaacaya waaye ninkii shalay iyadoo kenya iyo soomaaliya isdagaalayan xasan sheikh la soo saftay kenya waayeday oo yiri kenya intuu la soo saftay yiri farmaajo waa qaldan yahay dariskuu nagu diraa hawada iyadoo la xiray yacni haddii waa la hadlaa la yidhaa warkaan cadare wallaahi inaan la soo koobi karin laakiin tookadan wallaahi in lagu kala tagaya soomaalinimada waa naqaanaa nimanka oo wax soo dirdiraayo oo dowladda ku jiro waa ognahay annaga waa naqaanaa marka xilkiiyay haayaan ma gagsan karaan bannaanka ha iskeenaan sidii shala makarafoonada ha ugu dhagaan ha caayaan awalba farmaajay cay jireeni ta waxyaalaha wax loo dulqaadan kara ma aan wax ay ka qaadi karaanna ma jirto madaxweyne farmaajo nin oo sharaf lahoo 30 sano ninka keliya wax ka qabtay waay inta uu qabtay xataa ayaga 20 sano maynan qabanin marka waxaa ma loo dulqaadan karo cadaray wallaahi billaahi waxyaabaha ay ku dhaqmayaan odayaal waaweynoonan xisho xataa waa la ysqabsadaa xataa dowladdiiyaaba weerar ku eeba nin muwaadin ah asagii madaxweynenimadii waa loo diidan yahay shariifna waa loo ogolyahay asagiina ma loo ogolo marka see la damacsan yahay marka see la rabaa etoobiyaanka nus magaalada oo soomaaliya qabsadeena ma lala dagaalooyo iyo argagixisadii nin muwaadinana waa lala dagaalooyaa marka waxa waaye kambeynaa lagu jiraa ha sheekada ha noo bilaabato marka saasaa lagu jiro arrintaas alahaasaan ka dhahaa dastuurka dastuur waqtigiisii ma la joogo dalkan xuduudadiisa baylahda ah soomaali heshiis ku ahayn oo raali lagu wada ahayn sababtoo arrintan waa heshiis bulsho ma ahane xasan sheekh keligiis inuu maanta uu dhaho dastuurkaanaan bedelaa oo dastuur kale uga dhigto howlo badan iyo shaqo badan iyo argagixisada in lala dagaalo in dalka la nabadeeyo in ummadda la heshiisiiyo in budland waa maqan tahay somalilan waa maqan tahay axmed madoobe meelaa u xiran dalki dhan waa kala maqan yahay dastuurka la sheegaa marka muxuu yahay cadare intaasaa uga baxaa waana idii soo celiyey sheekh shariif xitaa waa run lagama soo horjeeda xasan sheekh maxamuud dalkan intuu xilka ka hayay wax badan baa ka khaldamay lagama haysto waa tibical hadda geela markuu leeyahay jabhadihii iyo markuu soo hadla qaaday dadbaa meel danqanaysaa moogtaa laakiin inay danqata ma ahano hadda jeneraal maxamed siyaad barre markii dowladdii la ridahayay dee asaga keligiis kumana bilaaban kumana dhammaanin moogta dad badan baa la joogay dadkii la joogay kuwii muqdisho kasoo jeeda muqdisho waa joogeen kuwii hargeysa kasoo jeeda hargeysa iskama cayrin kuwii budland kasoo jeeda waa haysatay budland iskama cayrin jeneraal maxamed siyaad barre kas bas baa tu ka cambaar laga dhiga dee asaga dalka kumana bilaabanay kumana dhammaanay mogta marka waxaa la yidhi ninkii maxaa la oran jiray inaa kulmiya afrax ahaa baa waxaa laga sheegay anugu ma maqlayn dee kacaankii lamiinaa dirinayrin maxamed siyaad wax kalea ku haysateen aniga maxaa hoosta iisoo gashateen baa laga sheegay marka dadka soomaaliyeed waxaa la rabaa hadday dee soomaalinimada la raba inay sii jirtana inay u wada kacaan oo maxaa la oran jiray qofkii aan dadka qaar la beegsan oo la cayrsan oo aan laga dhigin iyagoo weliba ugu xukun wanaagsan oo ugu waxqabad wanaagsan oo aan waxba ka tabcanin oo hadda lagu caayo goboladoodii waa baktiisan yihiin oo waa laa qaaraama baa la cayrsanhaya marka dadka qaarna yani waxba lagama soo qaadaayo
marka soomaalida danta waxay ugu jirtaa inay dantooda garato. Qofkii wax wanaajinayo soomaaliya xukunka inta qabta wanaajinayo, dee cid walba waa dooran lahay, laakiin dad nooca dad wax bi'inahaya oo raba inuu dalkii baaboo burburo. Xasan Sheekh Maxamuud baan hadda jooga oo kalaa kow ka ah. Marka waxna ma qurxin karo, waxna lagama qurxin karo. Marka waxaan usoo dhaweynayaa Luqmaan Bahdaa yiri waa yara mashquul. Adri raali noqo sibsiba buu Luqmaan buu raali noqo wax yariis bis adoo raali bis wax yar fiiri waxa la yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu rakka laayay raaligelin ha siiyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur asagaaba qaa inuu wadan ahoo ninkii badda gatay soo ma ahan baddii uu gatay farmaajo kusoo dhicinino shaqsi nicimaa ninkaaniti lagu ciirsanaa halaad ogeedeen uu riski u galay uu badda soo celiyey. Marka halaasaanaba inaan ku darsado raali noqo Luqmaan soo dhowo. Waa dhowahay, waa maashantihiin, waana sax oo dad kala duwan oo fikrado kala duwan ayaa jiraan. Dalka Allah noo dejiyo insha allahu tacaala. Qof walbo Soomaaliyana waa xaqiiqo waaye inuu jecel yahay in Soomaaliya ay nabad noqoto, hoggaan fiican hesho, oo meel fiican ay ku dhamaato. Aniga waxaan qabaa hadda 2024-ka ninka ugu macquushanaay oo dhan walba ka dhisan ayaaba hadda noo jooga alxamdulilaahi, oo macnaha madaxweyne Xasan Sheekh ha noqoto aqoon, ha noqoto dulqaad, ha noqoto aragti dheeri, ha noqoto dadaal. Talaabada ugu horreysa oo hadda madaxweynaha aan ku ammaanayna waxaa ka mid ah waa markii ugu horreysay marka laga reebay Maxamed Siyaad Barashada oo u baxay magaalada Muqdisho inay nabad noqoto maamulkaana ugu horreeyay. Macnaha hadda madaxweyne farmaajo waa madaxweyne hore waay, waqtigiisa wuu qaatay, intii Ilaahay garajiyey iyo tabartiisa u dhameystay waana naga tegay dhib malaha. Laakiin hadda caawadan aan joogno waxa lagu naaloonayo waa hoggaankan cusub waay. Sideedana Soomaaliya waxay ka toosi kartaa markii caasimada hagaagto ay isku duba dhacdo ayaa dalka intiisa kalena macnaha uu horum soo imaatinkii madaxweynihii hore dalka ilaa uu imaaday. Waxaanu arkaynay hadallo badan soo baxay, information badan, maxaa dhihi jiray dad badan oo ka hadlaya. Horta waxaan rabaa Soomaaliya waxa weeye dee kama hadlayna subjectiga Soomaaliya goorma isugu timid iyo maxay isugu timid. Soomaaliya waxay isugu imaatay dalkan Soomaaliyeed oo burburay oo baaba'ay oo halaag iyo hoog u kala dambeeyey in la wada hagaajiyo. Absolutely taas shaki kama taagna. Dad badan oo Soomaaliyeed 99% ama 99% dadka Soomaaliyeed inay ka go'an tahay inay nabad helaan, inay caafimaad helaan, inay horumar helaan, inay isdhexgal helaan, inay heshiiyaan, inay adduunka wax la qaybsamaan. Waxaad ogtahay maanta waxaa nagu socda duulimaad adduunka, yacni si dibadaha dalalkan ama deriska nala ah ama kuwa dibadaha nooga soo duulaya wadamo fogfog dalkeena inay ku sugan yihiin. Waxaasna sababta u ah waxa weeye oo waxa inagu aan isku hayno, haddaynu maalin maalmaha ka mid a Soomaaliya dhexdeenna haddaynu annagu ka tanaasuli lahayn oo iska dayn lahayn waxaan isu hayno oo beenbeenta ah oo qabaaxiga oo qabiilka oo qabyaaladda ah waanu horumari lahayn. Saana looma soo galeen. Haddaynu 2000-kii heshiin lahayn, 2001-kii haddaynu iska dhaafi lahayn, 2002-kii haddaynu iska dhaafi lahayn, 2003 haddaan iska dhaafi lahayn, hadday nagu soo gaartay 2005 inaysan 6 iyo 7 iyo 8 iyo 9 iyo 10 inta nagu gaarto, haddana weli aanaa dhex jiifno, haddana aanaa 10 ka barane. Waxaad arkaysaan dibaddeenna looga soo duulay, waxaad arkaysaan Kenya dalkeena iska dukaysa. Markay dukaynaysaan laleeyahay dalka Soomaa gobolka gobol hebel Kenya dukaynaysa, waxaad arkaysaan Burundi iyo Uganda iyo Sierra Leone iyo wax aan munaasib ahayn wadankeena Ethiopia iyo Kenya, waxaan munaasib ahayn dalkeena inay ku sugnaadaan inay ku sugan yihiin. You know why? Sababta maxay ugu sugan yihiin dalkeena? Maxay u joogaan? Maxay meeshaan ka hayaan? Waxay dhahaan Soomaali baanu kala celinaynaa, Soomaali baan nabad ka dhalinaynaa. Okay, yaa nabadda laga dhex dhalinahaya, yaa la kala celinahayaa, yaa mushaarka lagu qaataa, yaa ciidanka lagu qaataa, yaa waxa weeye lacagaha lagu qaataa, yaa la leeyahay, ciddaan la kala qabanahayo waay, waa innaga. Okay, annaka 99% 99% waxaan u baahanaa nabad. Waynu rabnaa, waana naga dhab inaan 99% aanu rabno. 10%-ga noo soo haray oo naga dhimana waa dad calooshooda u shaqaystayaal ah, waa dad calooshooda u shaqaysta. Iyaguna waxa weeye anigu yacni wixii loo caamiliin, wixii loo dirsado ayay qabtaan.
dalkaan ay nabad ka dhalato may rabaan ma rabaan dalkaan nabad ka dhalato dadka caamilinta ay u yihiin oo shaqeynayaan dadka 17 percentiga ah ayaa waxaan ugu soo dhaxtuuraan waxaan oo dhan waxaan ogaahay shacabka magaalada degan ee xamar ee faraha badan boqolkiiba 99.9 hatta aan ku sii dare waxay doonayaan nabad iyo dowlad iyo horumar bay doonayaan wax yariisa oo marka la dhaho yey ma la soo qabto ama magacyada ma la sheego aan deganayn 2 guri iyo 3 guri 4 guri qaado gebigoodu ay qaado ayaa dalkaasi dadkaasi ku deglaa yihiin dadkiina waxa weeye waxay u noqdeen indha u noqday ayay meesha ka deglaa lahayd dadkiina waxay u noqdeen ayagay siyaasadda ka dhageystaan beenta ayagay ka dhageystaan innagu ma tashan karnaa miyaynu tashan karnaa miyaynu dalkeena waxaan ka dhex qaadi karnaa Itoobiya inay nagu soo duushaa annaga isule maxaan Itoobiya ugu haynaa Itoobiya nagu soo duushay inay nagu soo duusho daciifnimadeena isku jeedkeena maxaa la dhihi jiray markaan siyaasigeena ceyrsanayno markaan kuweena waxgalka ceyrsanayno markaan nabadoonkeena ceyrsanayno markaan wiilkii wax soo bartay dilayno markaan gabadhii wax soo baratay kufsanayno markaan maxaa la dhihi jiray toojidgooda dhiganayno marka aan dalkeena dadkii wax u ahaa oo looyarka kii ahaa kii haddii loo dhaqtarka ahaa kii macallinka ahaa kii injineerka ahaa kii maxaalii macallinka ahaa dugsiga quraanka barahay markay waddankii ka cararaan oo naftooda ay la cararaan oo ulmahooda ay la cararaan oo waxa weeye qofku xorriyad iyo xuquuqdiisa diinta masaajidka aduun ku soo tukan karin xurriyatul qawlkiisa ana soo oran karin waxaan baa xaraan iyo waxaan baa xalaal waxaan baa saxsan iyo waxaan baa maxaa la dhihi jiray khaldan ku qaato malaayiin doolar ku qaadanay midkiiba bisha waxa ugu soo dhacda maxaa la dhihi jiray lacag badan oo ugu soo dhacda si waxa kale lacag badnaa meel bay usii dheerta wuu dhigtaa innaguna ma cuntayno ma cabno ma caafimaadno ma horumarno maxaa la dhihi jiray dhaqaale ma helno dalkeenagii baan ku gaajaysanay waa ku dulmanay ma ka baranay ma fahanno meeshana laga soo galay may weli maynaa fahmin weli haddaynu ceyrsanayno hebel baa ree hebel ah hebel baa hebel muxuu la saaxiibay hebel hebel muxuu u tegay hebel hebel muxuu ceyrsaday hebel muxuu hebel u ceyrsaday laakiin danta guudeena ka fiirinayn weli maynaa bislaanin waxaanu arkaynaa siyaasadda foosha xuni inay dalkeennii wada dumisay inay ciidankeennii dumisay inay waddanigii iyo maxaa dhihi jiray ninkii wanaagsanaa ay ka dhigtay daciif hormarisay kii waxa weeye aan garanayn danteena kii aan duruufteena garanayn kii maxaa dhihi jiray inaan isdilo iyo inaan isdhacno doonayay baa wuxuu noqday ninka awoodda iyo quwadda leh anigu waxaan rabaa inaan dhaho wiil ku dhashay xamar oo haddii ala ku idmahayo ku barbaaray soomaaliyana madax weyne ka noqday sharaf iyo cizi iyo karaamo inuu waddankiisa duubag joogaba uu ugu soo laabtay dalkiisa wax soo gelinahaya adeega loo soo gadahayo gaariga maxaa la dhihi gaas loogu shubahayo maxaa la dhihi jirayto gurigiisa kiraysanaya biyo bixinahayo koronto bixinahaya iyo kuwa la midka ah intaas ku tacaluqa haddaana ogeyn waddankeena iyo dalkeena inuusu wax dana u lahayn weli maana ilbixin welina meel maana gaarin
قفل بمشان كل مركو سوق على دلك يضدك بكول بالسيء هاي حالة دلك إن ما دام عن دلك إن تقلنا هاي بقى قفل بحقيرة هذا مركا وايد سينا يا قف كير ربع إنه هذا الله لكن هذا حاجة أنتوا أنت هاي أنت لقمان وكسر ها عذر هذا وما سنتها مس سفيا قف كيسي ما كل هالجا ومعنا ما فيرن لا قف كان يجهر مروسون قلنا هل دقيقة قف قادر وجاري وده هالجا قف قف كان كله يجهر يسي وما سنتها أي شمسك سادو كيلا كبير شمس رواسة حتى كيلا كوسا ولا على سادو وح سقف الفرنقيين إني وحبا برنامج كناش نوجو قرن تاير الكماء هاي كلية لو مسؤول حيال بدن بالجهة اللي مدحويني يدلكو سومالي هو جامين هاي نهار عبد الله فرماتشو كوسا النقض الحمر بعد لو فرنقيي عبار سيدي شريف بحالي لما يدل كان نبدأ دايان أو إسكابة دافان حسن الشيخ محمود تيرم كيس هاولا ماذي تدكا كارن واحد دايان تالي سينا يان ودن كي عطر يواجو دايا ايا با يدل كي أبقسين هين وحالة دالك باي وحي يسليهين أرمي ميل دارن كبع دايو وانا كجارة يان ساس دل كي با وحي وحيرين هيانا يقو حل هدو أمس وصوحو دوبا يان مادام هدو عبار باي كمقنا يان دالك أنت أسمع لي سال الله سو هذا القاضي مركب كوسع قيل والله ده وقت النهيس وايد سلامي عذر يا صفية لما أنت وايد سلامي ليه رزق عذر يا صفية سلامي يا أيه وضياش يا قبلها بقى والله waxaan sheegay ma aqaan hadda wixii caadiga ah ayo aan ku jirnay waligeen baa iska socda xaaladda dalka waa qof kasta waa dalkiisii weey waxa loogu yeeraa magac liya is dying mother hooyo dhimanaysa qof kasto arxan u galay waa inuu dul istaago is dying mother buug liya is dying mother akhriya buugas country waxa weey kulli waa female wadan kasta waa gabar magaciyeed magaciisa Soomaaliya America كل استراليا اثيوبيا كينيا كل هو فيميل نيم سموغدي و فيميل مادر لاند بارا ويغا فادر لاند ماركيز مادر لاند مادر ويت مادر ثينكس اتس ا مادر كانتري اتس ا مادر قف قف كخيغا ما جيرو قف قف كخيغا ما جيرو والله كل حرفه بندان كرا فرصه بندان كرا which is good also lakin dying mother halila the dying mother hello da yuqaf ma hakliya mawta qof kasta inuu soo arko raba oo maartay toosiyo oo maartay fiiriyo oo wax ku biiriyo dadaalo mugta marka dalku waa hooyo wey hooyana marka markay dhimanayso ama duqoodo ama wax ku dhacaan kulli waa inay yimaadaan dadka dhan waa gubanayaan dalalkuna waa sidaas la socdo waa hooyo wey dalalku marka lama dhihi karo ma loo daaya ninka xukunka ka dhamaystay inta kale may ka aamusto is a dying mother war xagga u rog warsaan dhe warsaan u roono saasa la dhahayaano qof kasta annakoo dhan baa yaaci karnaa dhihi karnaa haye waxaan ma sax sax ma waxaan sax ma aasan uma daynayno qof maanta sidaan oo kale dalku markuu saano kale yahay especially wax dal loo daayo kaliya maaha wax qof kaliya lagu hadlayn kara maaha ama group lagu hadlayn kara maaha dalkaano kale wuxuu u baahan yahay qof wadan iyo hoyaab leh oo statesman ayuu u baahan yahay marka dalku saan yahay dalku markuu saan u burburo oo intaas soo burbursana wuxuu u baahan yahay maaha qof kasta maaha qof kasta looma diro marka lagu ma hadlayn karo group marka madaxweyne iyo madaxweyne kasta haado ma saxaday qof kasta gabadhii wiilba inay tagaan wax ka toosiyaan waa
أفي أدنيو نقالب والو سمية مركا داين ماذا حسوس داين ماذا حالد دا وحا أركا هيا دا قلبتا أهد با وحا وياوي ميل كستا فرماتشي إيدين ايان دادكي ميلة هتشوغي حمر تشوغي ومقالة دا أني قالة right there مقالة دا أنا علوي مسو قلي كر وحيدين هادانا واسو دويني واسو دوينو الوسو دوي مارتا يقول رايا فرماتشو سيفا عمبا الوسو دوينو مقالة دا مدحويني مركو ومساز وسو دوينو ور مقالة دا أساقا إسكالا كل شيء أساقا وليا مسلينا داد كان قحوتيها وإسكا يا عاية واقب صرنا ميا ماشا ماشا أخلاق ده اللي هجاتشي وليا مسلنا وحاني وحما مركا وحا أركي أفر تكون داد أضيالو تدواتن جراه وسدد جراه وكو هيا فرماجا قبر دلي وليا مسلنا سيوه وحن نوع حاسم ما دادك وايزين إسكا دايان وي سي علميانا إن لو دودو وي بيرها محالقا قبطي حالا قبطي بدا يكلوميسي محالا قبطي سياسة ريمها ديبدا محالا قبطي سياسة ريمها قدا محالا قبطي النبت كليادا محالا قبطي واحد وحوين اللقاء الله يموتها مركا وحالوها الله يوان كي يابانيقا هوي هوي مقالة دان مارد والوك لتقيا مقالة دان سيدا يموقتا مرة يسو تدكاني مرة يان مقالة وحين وضان وحوي USC وحو جبهدي بان اسكو حسوستا موقتان وجبهدي دتكون وا جبهدها سي موقتا يو سي وحي لي مقالدا انا قبسناي وحي يمادنا مرتبه انو يي هذا الكو انت سي موقتا ميليسا سوماليا ما سومال ميليسا سومال ديليس اوكي مرتي كون نقدا وا ياي ايغونا هدو بيان ماشا سي ربان هي لانا مرك ايدنكو ايدنك لا ايدن تعالى كل انا ميلايا وحاس ما قلتي وحم مقضاوة وحاسوية وانسا مرايس كريوة فير فيري هاد ديس نات جود داس نات جود جود باد ساين تستور كوحاوية وان شرعي قلو صلاية وي دادك مدر لن ينكا ساقب شوية دورتو في تستور كوضا إلا وا تستور كوضية هنا يدورتان وي تستور كوضا وحا نظيف هلقان نغضو وحكا ستور لقبانا هيا مرلي بادنا هادي نظيف شلو فكري هادي لكي مدبق جيس ورح ريحان ايو دي وا ديفيكولتي نقونيا دادكونا كو وريريا كو دالايا ما فيينا وحاس ميشان ريفولوشن بي وبانتاي وحاني امالين ما هي ايدو سيدان اسكا اني اسكا هاغايس سومالي ريفولوشن بي وبانتاي ريفولوشن بي وبانتاي شعب سومالي دو مد سومالي بين كو خيرانتا ما غرات حقوق بدن وا اسكا جيران او ديبد يي غودو له او ارينتان ربا اني نغو هيان لكن كل يبا سومالي كو خيرانتا سيده ييليان هدي رواه الى هاغان عيد كعلن كرتا ما جيرتو عيد كعلن كرتا ما جيرتو تي رواه الى حمادان ند و سيده الربيبه و ابيهم مركا وحما انغو اسبدل انو وحا نوعس مردين او جيدا انغا او جيدا من غنيسو ما صح ما صح ما وان لسو دويه ددكا لو سلوه مغالدان magaalada aniga intaan leego aan aad buu weynayn baaba soo garayado wada carshaan oo xuno qabriyaa yaa dhisay magaalada magaalada waxaa dhisay dawladdi maxaa military oo maxamed siyaad madaxda ka waa dhistay wadanka xamar dhistay xamar ma jirin waxa ma ahayn xamar waxa ma ahayn xamar ma ahayn xamar ever buu ahaa xamar barakooyin iyo buuro buuro ahaa kulligiis iyo waxaas meel wax daran bay ahaayeen lagu mana fiicnay wada حافظ قصة براكة هبلاية لورنجري براكة هبلاية براكة هبلاية براكة هبلاية ما قلت براكة مقالة ديسان وقروح بضم با 91 كيلة قدتقي واتنا هذا ماشي واتنا ماشي بلايو انتي حميد لغو كوريي باسو كورتي وبلا لغو أخري ميدو البوح وكو هذا يوادقرن وايسا مرهورا عيري دلقا استاندر هلو سمييو سيدو اللوتو كده هلو برو sida loo duceeyo hal labaro sida wax loo cuno hal labaro loo fariisto sida mid baan istaraasho u keenay asagoo allay ugu yahay khatar baan galay waa dhaxaasa mid baan asagoo mukhaad baan soo galay Soomaali mukhaadad ma basag ma galay mid baa iwaday mid baa yiri mukhaad aan kaalay mukhaad baan soo galay oo mukhaad meel baan iska fariisto dad baa wax cunayay marka waxaan arkay asagoo anaabkan haysan
oo cuntadiina ka daadadanaysa afkiisa dhinacyada ka daadadanaysa sankana faraha galgashanaya markaas aan napkin inta soo qaaday baan hor dhigay tooray buu u dhufan gaaray naxdin aniga waa yaab police bay ugu yeertay